horta marka hore Soomaaliya iyo Soomaaliland tii Ingiriisku gumaysan jiray iyo tii Talyaanigu gumaysan jiray Soomaaliya labadu laba dawladoodo isu tagay bay ahaayeen 1919kii baan xornimadeedii kala soo noqonay ilaa intaana wax arino oo naga dhaxeeya oo aan ishaysahayn ma jiro Soomaaliland waxay leedahay 3 gole golaha baarlamaanka iyo golaha fulinta iyo maxaan ku lahaa maxkamadaha golaha baarlamaanku waa laba waa wakiilada iyo guurtida 28 xubnood oo guurtiya bay leeyihiin dadka jooga Muqdisho ee Soomaaliland sheeganaya dooranaya ee la Soomaaliland baan matala Soomaaliland guurti bay leedahay 28 xubnood ah oo aan xabarna tagin meel kana tagin dalkooda jooga dadkan ka matalaya ee la Soomaaliland baan matalayna horta marka hore waa dadkii meesha joogay ee iskaga hadhay ee marka horeba Soomaaliland ka hadhay waxa la yidhi cudurka ka gala fardaha hadii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo waxba ha ku marmarsoonina Soomaaliland ha hadal haynin oo ha oranina Soomaaliland baanu ayaanu doorasho u qabanaynaa dowlad goboleedada aad haysato Khayrow iyo Farmaajo ee idin ogol annagu idin maba ogolini kuwa idin ogol ee Soomaalida ogol ee idinka idinku abtirsada annagu xornimadeedu waa anigii 1919 kala soo noqonay kuwa u tali oo u xukun xaggaad uga dhigatay mid kula joogo markii horeba kugula joogay maxaa ku dhahdaa hunguri aad uga dhigatay calaamad waxaan leeyahay Soomaaliland waa dal madax bannaan adigana kuma baahna cid kalena uma baahna 30 sanadood bay dawlad ahaayeen 30 sanadood bay doorashadooda qabsanayeen one man one vote bay qabsadaan 1919kii halkii aanu marinaad maraysaa imka marka anaga waxba nagu xuqanine waxaan kuu soo jeedin lahaa war hawshaada qabso annaka dadkan inama matalaan Soomaaliland dad amaaha waa dad xaggayaga waxay ka yihiin dad gaaloobayba oo ka gaaloobay Soomaaliland marka waxaan leeyahay annaga hanagu halayno waxba yeedan Soomaaliland hadal hayno waxba Soomaaliland ha oran hortaadana waxaabay ka leeyihiin qaar ka midii markay hortaada ka hadlayaan baabay leeyihiin dawladda Soomaaliya dawladda Soomaaliland ayaa bay leeyihiin oo hortaada bay ka leeyihiin aadna ma fahmaysid marka annaka dad soo shaqo tagay oo hargeysa guriyo ka dhisanaya oo fogyo dhaadheer lacagtaadii ku dhisanaya ay adiga ka qaateen ee aad masaakiinta iyo dadka ka guraysay maxaa kula yaryar ee waxba haysanay agoonta ama rajada ee dadkoodii la laayay aad ka guraysay kuwa kuu soo doontay hargeysana guriyo ka dhista annagana ma matalaan qodobka labaad waxa weeye mudane madaxweyne waxaan ka codsanaynaa dadka xamar tagay imika 25kan inay halkaa lagu dooranaya ee halkaa joogay Soomaaliland sheeganaya nin walba waad garanaysaan oo waa la wada garanaya waxaan soo jeedin lahaa dadkaas inaanay Soomaaliland markii yimaadaan ninka ugu yar inuu 15 sano lagu xukumo ka ugu yar sidoo uga go'an Soomaaliland madaxweyne intaa waan ku soo jeedinayaa waayo dadkani waxaanay ahayn bay sheeganayaan marka waxaan leeyahay taa anagu Soomaaliland baan u nahay 30 sanana dawlad baan u hayne dadkaas annaga nama matalan Soomaaliland ma Soomaaliland guurti weylado waa kuwa halka fadhiyo 28kan marka idin socon weyday soodinka anaga nagu dide guurti sameystay marka hore ma baydan lahayn marka hada waxine Soomaaliland waa dal madax banaan oo xor ah marka waxa weeyaan waxaan idin soo jeedin lahaa mudane madaxweyne dadkan wax ka qabo qofku horta marka hore meeshu tagayo day isaga is og annagu wuxuun baan doolinaa in la xisaabiyo qofka taga dawladduna ay waajibkeeda ka gudato qofka siyaasadda u taga ee siyaas u tagay Soomaaliland ay yiraahdo Soomaa waxaan iska sharaxay Soomaaliya ama halkan aabihii ha joogo ilaa aabihii markaa muu tagin ama deerkii ha joogey ka tagay waa in lagu xukumaa 15 ama 20 waa in ugu yaraataa 15 waan la saamixin saamax bayna bartay inta iska soo shaqaystaan la yara saamixee hadal
oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.